waa ololaha dib u doorasho ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa ayaa ka soo qayb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa muujiyey taageerada baaxadda leh oo ay u hayaan madaxweyne Farmaajo iyo waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay, iyaga oo u rajeeyay in mar kale loo doorto xilka madaxtinimada dalka si uu u sii ambaqaado dardargelinta geeddi-socodka dowladnimada dalka. Dib u doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka go'an tahay mar kastana u taagan, hadday qarash noqon lahayd, hadday hadal noqon lahayd, hadday wax kasta noqon lahayd, dadkii u taagnaa iyagana waxaan leenahay, maxaad ha idinka gaarto, waxaa u dadaalaysiin waa dalkiina, ciidiina iyo calankiina u dadaalaysaan. Mar kasta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo isjecel, oo midnimada jecel, oon qabiil lahayn, oo qarannimada ka go'an tahay. Farmaajo wuxuu kaga duwanaaday markaa madaxdii kale fahamka uu ka haysta dowladnimada iyo hoggaaminta toolmoon ee uu ku soo hoggaamiyey waddanka. Haddii arrintu ay saa ku sii socotana, rajo weyn waxaa laga qabaa Soomaaliya inay adduun. Xalfadan saa u wada jeedaanba waxa weeye taageerada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aanu u aragnay halyeyga keliya ee Soomaaliya ka samata bixin kara dhibaatooyinka haysta ee hadda ka jira Soomaaliya. Inkastoo wax badan uu kasoo samata bixiyey ilaa iyo inta hadda u dhimanna, waxaan doonaynaa inuu ka sii samata bixiyo Soomaaliya dhibaatooyinka haysta ee ragaadiyey, sida shisheeyaha iyo argagixisada iyo waxyaabaha kala duwan ee waddankani haysta. Taa ka sokow, shadaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Banaadir amase Soomaaliya, waxaynu 75% oo waa dhalinyarada waxa ku nool Soomaaliya, waxaynu aqoonsanay oo aragnay ruux waliba ee Soomaaliya soo maray iyo kuwa hadda xilka hayaba, oo aan u aragnay inuu wanaagsan yahay waddankan u wanaagsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qof walbana wuxuu soo qabtiyo meeshu uu soo maray, waynu wada ogeyn. Ka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan sawirkan aan gacanta ugu soo qaatay aan u macneynayaa waxa weeyaan dhalinyar baa jirta ama dadkan magaalo kastoy joogaanba Soomaaliya, aanan badi aanan garanayn madaxweynaha sawirkiisa ama aanan muuqiisa arag. Soo marka waxa weeyaan adduunkan kale oo dhan, imika Ethiopia markaan tegay, Jabuuti markaan tegay, Kenya aan tegay, dukaan walba iyo maqaaxi walba iyo xafiis walba madaxweynaha qarankoogu wuxuu ku iyo calankooguba wuxuu sugan yahay meheraddaas, ama shaqsi ha lahaado ama kambani ha lahaado, wax walba haddii maca guryahana laga heli karo ina maaragtay uu madaxweynuhu qaranku uu ku dhejisnaado oo la xuso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa layskama dooran, waxba lagu doortay. Maxaa lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Kartidiisa lagu doortay, iyo dadnimadiisa, iyo muwaadinimadiisa, iyo dowlad jacaylkiisa ayaa lagu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo heekalkii dowladnimadu noo soo celiyey, Farmaajo dhaqaalihii waddanka ayuu dib ugu soo celiyey, Farmaajo shisheeyuhu naga eryay iyo cadowgii uu naga qabtay oo waddankeenu gumaysan jiray. Dib u dhacna raali kama nihi, raali kama nihi. Waxaan taageersannahay wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay isla aragtay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan mar walba riideyna iyo runteena noo ah inuu noo soo noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Soomaaliya madaxweynihiisa. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka tarjumaysa waxqabadka madaxweyne Farmaajo. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.